بسم الله الرحمن الرحيم عشك واحان كبرانينا سان ارى ذين لهين equation كه normal line كه tangent line كه اصوى براني normal line كه محويا مرك normal line كه محايا واكا عقارن كاب بلوغان وحان ارقنا وا tangent محايا لهال ميل كليو كتابان ايا tangent line كه مرك equation كيس وحلوه لجري انه استعمالنا formula ذا تن حد يال مرك محايا اسبدلية وحير با اسبدلية ما داما normal line كه perpendicular كيه هاي tangent line كه وحان سوانا انه slope كيما عكس كديغانا slope ka dhinaca laga dhigo waxaan noqonayaa marka rog marka hore m meeshu ka ahaa waxaan noqon doonaa 1 over m hoos buuna u socdaa si aad marka negative aan ku dhufanayna waxaan noqonayaa marka negative 1 over m intaas oo kaliya isbedelaysa inta kale waa maxay waa isku mid weeyaan istaabiyadii marka normal line equation kiisa lagu diro formulada tan isticmaal tusaale ahaan waxaan leeyiri equation ka normal line ka raadi waxaan sameynaynaa marka hore coordinate-yada raadinayna x coordinate ku aanu hayna si aanu helno marka y coordinate ka function ka soo qaado boos walbana waxa ku bedesha oo x ah 1 kan iyo 2 gaas isku darsamay waa 3 oo meel ah iyo negative 3 way kala jarmaya marka waa 0 sababta marka coordinate yadeena marka x ay 1 ahayd yna waxa noqotay 0 coordinate yadeena waxaanu hayna step labaad waxa noqonaya waxaan soo saarayna slope ki slope kana waxa lagu helaa maadaama curve uu yahay anagoo soo saarna drift dip taasaanu xigeyna marka xig hadda x square xigto waa 2x power rule ka isticmaal negative 3x goota xigto x taawan baa noqon saa waa negative 3 2 waa constant 0 baa noqday booska x waxa ku bedeshaa 1 waxaana waa 2 times 1 waa 2 hadda 3 ka jarto waa negative 1 slope keenu marka waa negative 1 waya waxaan isticmaalnaa formulada hore aan soo baranay maadaama normal line ay tahay kaliya slope aan rogeynaa negative 1 waa ku dhufanaynaa ugu horeyn y2 sideeda u soo qaadaysaa y1 waa qiimihii y ee soo saartay oo waa 0 weeye okay negative 1 sideeda u soo qaad m na waa slope kaagi oo waa negative 1 waxaan wadaa marka negative 1 over negative 1 negative 1 ka hoose waa slope ka negative 1 ka sarana formulada la socda okay x sideeda noo soo saaray x2 sideeda u soo qaadana x1 waanu haysanaa waa tan la siiyay waa 1 weeye asaana marka y hada 0 ka jirto iska y weeye negative 1 iyo negative 1 hadda isu qaybiso waa 1 weeye 1 kaas marka wuxuu ku dhacayaa inta bracket ka ah waa salma doorshe waxaana wanaagsan marka y waxa la eegtahay x minus 1 equation ki normal line ka waanu haysanaa salaahan labaad waa tabtiyo kale weeye kaliya waxa la sameeyay coordinate yadii waana la wada siiyay marka hore y coordinate ki waan raadin jirnay laakiin hadda y coordinate ki waa 7 weeye talaabada labaad baan u goynaa oo ah inaan slope ka helno si slope ka loo helo slope waxaana siin jiray derivative ka fast derivative raadi oo xig hadii 3x square ay xigto 2e3 baa isku dhacaya waa 6 2e1 baa laga jaray powerka 1 baa noqday marka 6x minus 5x x to 1 baa noqonaysa minus 5 baa ku soo haray 7 ku waa constant saawad waxa noqonaya 0 6x minus 5 waa function ki lagu heli lahaa slope ka annagana slope qiimihiisa aanu haysa baanu loo diray x waxa ku bedeshaa marka qiimihi x oo 2 ah 6 times 2 waa 12 12 hadda 5 ka jarto waa 7 weeye slope kaanu marka macnaheedu waxa weeye waa 7 formulada soo qaado oo ku bedbedel y-da waanu haysanaa y1 waxay noqonaysaa 7 y-da kale sida soo qaad slope kan waa 7 weeye si aad marka negative 1 over 7 min noqonaysaa x2 sida soo qaadna x1 waanu haysanaa waa coordinate ka hore ee 2 ah marka si aan u baabino negative 1 over 7 marka labada dhinac waxaan sameynaynaa qaybta hore iyo qaybta dambaba waxa ku dhufataa 7 7 ku wada dhufo 7 hadda y ku dhufato waa 7y 7 hada 7 ku dhufatana waa 49 qaybta dambe 7 ka hooseeya ay 7 kaas baa isla baxaya negative 1 baa ku soo haraya negative 1 marka qaybta bracket ka ku sii dhufo negative 1 hada x ku dhufato waa negative x negative 1 hada negative 2 ku dhufato labada negative baa isku dhacay positive 2 49 kan in aad bixiga soo wareeji positive ku soo wareegaya 2 iyo 49 way isku darsamayaan waxa soo baxaya 51 wili way idii lambar baa ku dhagan 7 maadaama ku dhufsan yahay labada nacba 7 u qaybi 7 ka qayb ku weeyaa sidaa marka equation keenii normal line ka waka hadaw billahi atawfiq.